xilli uu gobolka sool ka taagan yahay xiisad iyo dagaal u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa maamulka la magacbaxay khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxaa baaq nabadeed ka soo saaray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne shariif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka wuxu ku yidhi marka hore allah u naxariisto dadkii soomaaliyeed ee ku geeryooday dagaalkii muddada lixda bilood ka badan ka socday magaalada laasacaanood iyo hareeraheeda intii dhaawacyada ay kasoo gaareenna ilaah ha u boogadhayo dagaalkan wuxuu qaxiyey shacab badan oo xaalado kala duwan ku sugnaa intii uu socday waxaa ku dhintay dad aan waxba galabsan waxaasoo dhibaatahana waxay ahayd wax laga baaqsan karay ayuu yiri madaxweyne shariif sheekh axmed waxaan mar kale ku celinayaa in dagaal dambe uusan dhicin dadkii guryahooda ka barakacayna dib ugu soo noqdaan colaaddana lagu dhameeyo wadahadal labada dhinac ee dagaalamay waxaan ku dhiirigelinaynaa in nabadda fursad la siiyo miiska wada hadalkana shuruudla-aan lagu soo noqdo annagoo fahamsan heerka xun ee colaaddu ay gaartay haddana waxaan indheergaradka iyo isimada dhaqanka la gudboon inay u istaagaan sidii dagaalkan halkiisa loogu joojin lahaa dadka deriska ah ee walaalaha ee weligood deegaan wadaag ahaana loo heshiisin lahaa ayuu sii raacyay hadalkiisa madaxweyne shariif sheekh axmed ugu dambayntii waxauu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey dowladda federaalka soomaaliya waa inay qaadato doorkeeda ku aaddan nabadaynta iyo heshiisiyiinta labada dhinac waxaan adkaynaynaa in dagaal dambe uusan wiil hadda nool noogu dhiman caruur kalena aan la agoontayn hooyo soomaaliyeed hasay aan loo saarin loona ogolaado dadka shacabka ah in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan na si nabad ah hadalkan ka soo yaray madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku soo aadayaa xilli xaalado baniaajannimo laga soo warinayo magaalada lasacanood ee gobolka sool halkaasoo in muddoha ay ku wada dagaalamayeen ciidamada somalilan iyo kuwa sc khaatumo ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shi toban doolar oo keliya oo ou hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ahab r nmbrkaxidig brlagsku dooro xirmada bilaha nlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba sh toban doolar oo keliya oo ou hel nlimited da internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab koor nambarka xidig hal ibr hal afargees ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan io toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab koor nambarka xidig hal ibr hal afargees ku dooro xirmada bilaha unlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahubxgbr